magacaygu waa cabdishakuur cabdullaahi axmed cabdishakuur shaashaa waxaan ku suganahay tuulada bursho sheekh waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan tuuladan iyo dadka ku nool tuulada bursho sheekh waa tuulo caankeeya tuulada bursho sheekh dadkeedu ma helaan biyo nadiifa oo ay cabaan dadkaan diidan ay dhibaato laysa dadkan aad arkayso dadka beledka jooga siduu haba arkan biyo haysta waxaa sidaan u dhaga dhibaato waaye oonyo baahi iyo wixii la mida waaye tuulada bursho sheekh caafimaadkeedu waa noocee hooyada uurka marka ay qaado waxa ay ka walwashaa ilmaha aad dhali doonto ma ku dhalan doonaan nabad naagti xaamila hooyadu baaba tagtaba haddii in fool qabato haddii isbitaal uqala cadalaan noogu dhowey ka sokaygu dhimanaysa tuulada bursho sheekh ma haysataa waxbarasho waxbarashaysan u baahanna cilmiyaan u baahanna iskuulan u baahanna biyaan u baahanna addan walbaana haysta intaba uga bogo warbixintan dheer ee aan ka diyaariyey maxamuud maxamed cali waxa uu ka mid yahay dadka aan kula kulmay tuulada bursho sheekh waxaanu iga sheekeeyey sida ay tahay tuuladan iyo weliba waxyaabaha ay u baahan tahay ugu horreyn waxaan weydiiyey haddii ay tuulada leedahay ceel biyood goob caafimaad iyo weliba adeegyada kale aasaasiga ah oo ay bulshadu u baahan yihiin waxaanu maxamuud waa biyo la-aanaa ka jirta iyo baahi oo jirta dadka uusan ka fog yihiin oo meesha biyaha laga soo qaado fuusada biyaha hadda waxay maraysaa 100 kun oo shilin soomaaliga marka waa dhibaato dhanka biyaha dhibaatada ugu horeysa biyaha waaye iyo beera tacabkii oon wax ayna kasoo saarmayn ayaanta oo sanadsaasa kadib bal adeega caafimaadka oo kale ka waran adeega caafimaadka waa 5 milyan qoftii xanuunsataa lagu qaado haya hadda meesha aan joogno qarashkiina unagu culus yahay 5 milyan oo lacagta shilinka lacagta shilinkaa lagu qaado haya caafimaadka saasa unooga fog yahay magaalo xaggee idinku dhow marka magaalo cadale oon wax saasana aalin iyo muqdisho loo qaado waayo qofti meeshaan ku xanuunsataa iyo jowr cadale meeqay jirtaa cadale waa adiga 30 kilometer iyo waxbay iyo 5 meelahaas waay marka qofka lugeynaya oo kale meeqasa u socona 10 saac u socona haddii gaadiid la helana haddii gaadiid la helana waa 1 saac iyo adiga 20 saac iyo sidii u kala dheereeyaan iyo bar ka waran haddii hooyadu ay umusho ama ay yacni uurkii waqtigeedii gaarto oo kale wax umarisaa iyo wax ay leedahay ma jiraan meesha hadda oo laga helo waxaan ku sii socdaa dugsi lagu barto tuulada bursho sheekh waxaan nahay haddii aan soomaali nahay ummad islaama 100 kiiba 100 waxaana asaas noo ah halka aan ka barano diinteenna islaamka oo ah dugsiyada qur-aanka goobtan aan ku suganahay waa dugsi qur-aan oo ku yaalla tuulada bursho sheekh waxaan xilligan la joogaa macalinkii dugsiga qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa ku caddeeyey inaysan mid ahayn ama aysan sinnayn kan waxbarta iyo kan aan waxba baran waxaana sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi dalab alcilmu friidin calaa kulli muslimin wa muslimaat oo micnaheedu yahay in cilmiga la bartaa muslim walba iyo muslimad walba ayay waajib ku tahay ma siisan kartaa in dugsi qur-aan uu noqdo muuqaalkiisa sidan adigoo ah walaal muslima haddana soomaali ah dadka tuuladan waxay codsanayaan in loo sameeyo xarumo lagu barto diinta islaamka iyo waxbarashada guud ee la barto tan maadiga ah waxaan xilligan ku suganahay dugsi qur-aan oo sida muuqaalkaad aragtaan ka samaysan ood laysu geeyo haddana laga dhex arki karo qofka gudaha jooga dibadda bannaanka macalinka dugsiga ayaan kala sheekaystay xaaladda ardayda uu wax u dhigo iyo sida uu yahay dugsiga macalin soo dhowo dhana meesha iska tahalla waxaa waaye dadkan ujeedo mataa meeshaan jooga diinta ilaahan daacad u barnaa waxaa waaye inu mataana qarash ma qaadanno dad mataana iska masaakiin iska danaysan wax walba iska hayaan waxaa waaye dan walba iska haysa mataana dhinac walba mataana u danaysan yahay biyabaha mataana biyalaan waa iska haysa wax walba iska haya wax walba mataana u baahanyo dugweynahayaan waxaatiin kulay muslim ilahay beriga noo keen waxaa waaye inu tirtii mataana waxbarasho kasta u baahanna diinta mataana meeshaan ku faafina haatir daac ilahay u faafina wax kastaan u baahana waxaanu tirtii waa ka rabnaa beriga waxaatiin hayad ilahay noo keenay marka laga soo tago dugsiga qur-aan ee ku yaalla tuulada bursho sheekh ma jiro
goobo kale oo laga barto waxbarashada maadiga ah oo ku yaala tuulada sida uu ii sheegay mar kale macalinka qur-aanka labista aan mataana waddanka laga bartaa iskool ma noo jiriyo cilmi ma haysano waxba u baahan wax mataana lunu tiri karo u baahanna waxaynu lunu tiri karo u baahanna qur-aan ma haysano cilmi ma haysano majiraan waxaan la sii sheekaysan doonaa caruurta dugsigan qur-aanka wax ku barata waxaana xilligan markaasi la kulmay qaar ka mid a caruurta maxamed cabar waxa uu ka mid yahay ardayda qur-aanka wax ku barata dugsigan aan hadda joogo ee ku yaalla tuulada bursho sheekh waxa uu ii aqrinayaa suurad ka mid a suuradaha qur-aanka oo ugu qoran loox isaga hor yaalla وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بغلها وغثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم مقالهان سيدا دركتان وحان فرديا دولك وانا قوبتا دوكسيقا قرآن كوكويا الله ee tuulada burshiq Soomaalida qurbaha jooga waxaa laga yaabaa caruurtooda wax barata in sanado aysan arag wax arra ah ama ciid waxaana ay wax ku bartaan goobo dhaldhalaalaya oo aad u qurxoon Soomaalida gudaha dalka ku nool qaybtoodna waxaa suuragal ah in caruurtooda ay ku bartaan goobo qurux badan waxbarashada maadiga waxaa si murugo iyo walwal ah in dugsi lagu barto qur-aan oo ku yaala tuuladan uu noqdo muuqiisa sidan waa walaalkiin cabdishakuur cabdullaahi axmed shaasha oo idinka codsanaya inaad garab istaagtaan dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool tuuladan oo qiyaas ahaan gaaraya 500 oo qoys isla markaasina aanan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen hir shabeelle adeegyada caafimaadka waa qayb ka mid a nolosha inay helaan aadanuhu goobtan aan ku suganahay aan idinkala hadlayo weli waa tuulada bursho sheekh ma lahan adeeg caafimaad haba yaraatee kuma yaallo isbitaal kuma yaallo mch kuma yaallo farmashi ama xataa wax muujinaya goob laga heli karo adeegyada caafimaadka hooyada markaay uurka qaaddo ilaa ay ka dhalayso waxay ku walwashaa goorma ayaad dhali doontaa adiga oo nabad qaba ama aad qaatumaysan doontaa siday ii sharaxayso maamadan marka waxaa loo baahan yahay inaan isbitaal helno oonaanun helno waxbarasho helno oon unubiya dheelitiran helno intaas unbana u baahanna xoolaha iyo dadka kale ma roona wax ay biriga maaragtaya iyo heli karaan ma jiraan haddii saacaddan la joogo waxaa laga yaabaa inaa 24 saacadoon biyo adan dhun xina joogto marka dadku saasuu ku nafaqo beelay naagti xaamilaa hooyadu baaba tagtaba haddii in foolqabat haddii isbitaal loqada cadalaa noogu dhowey ka sokaygo dhimanaysa waxaan maqlay ama layga sheekeeyey marka aan imi tuulada in xilligan ay jirto hooyo foolanaysa cadale waxay u jirtaa tuuladan 30 kilomitr waana in la helaa gaadiid soconaya qiyaastii 1 saac waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo kuwa kalena ay helaan caawin walaalahooda soomaaliyeed uga yimaada hooyadan waxay ka mid tahay dadka tuulada waxay iyana sharaxaysaa baahida caafimaad ee ka jirta tuulada waana sidoo kale hooyooyinka loo yaqaano umuliso dhaqameedka ee ku nool tuuladan xaalada hooyooyinka waa iska liitaan waa maxay ahayda gaadiid la-aan oo gaadiid ma haystaan isbitaal ma haystaan maxay ahayda meel oo lagu umuliyo ma lahan
ديك بحيس كذا وضل لي حد ساعة دان مال لاس تقطع هذا كيلومتر كذا ما حسابي كارو أرجع صدق ساعة لاس تقطع حد ساعة دان لا يقرب إسلانا حاله أم شيء شن ساعة ولي وحاكل دكان إيه بدل اللي يبدي وح إن أنا أقوله ويا أي الله يقرب عن سوق هذا مركب مال إسبتال مقابنه مال هذا فرمشي اللي قد داوي مقابنه نهاية هذا وح عن هاي سنة أو ملحم بيم هاي سنة أو بيل أنا هاي عافي ما هاي سنة حول ما هي سنة أفر فروبان أبار جوجنا واسكلي ذي تحالة تين وحبرش ما هي سنة قرآن دكتو قرآن ما هي سنة ما قرنا ما نقرنا ما نأخرنا وحنا قانا ما لهن وحنا اسكجت جوجنا غير بادي ما أنا اسكجت قصنا ولا كمروني مركا ساسا أولي ذنا هذا إن الله جاي الله يجرب ساعة عن أن الله جاي ماشى سد ساعة عن الله جاي نايو إسلام تاسو يكون رفعت سنتا يكون دبعت سنتا قارنا ما يسنتو أنا هذا قار راقي ما إذا نقار لقو قادة مل لقو جي ما لهن وإذا طول هذا لقو قادة لقو تلبو قاري لقو جي مركلة وهو العبد الشكور شاشاو إذن له وحيدت كان الربان عاون وحد مقلة إسا مل قياس تلو سعون يسد حسا إن ما مدى الأمل سبق ميت كاي كتا قربت الله وحنا يوسعو تأيني بدبادي سو هو يعون جيدا شيء بل سيبيدي أي ولي أقول جرت على وشة ولا لها الصوماليات يكون الدنيا وحيدت كن كدونا يان إني عاويان مقالهان تأكر أي اللي رادكني إن أتجرنا إنسان يان فيليا وحنا استعمال ذاتك مركز سد قضاء حولها جارهان جيلة إلي اللي بحر لها واو دماغي مروا البوا يركانا وحاي صوح سوستان كوركن جيلي قورت اللو سوري جري محمد علي وحاو كم دي هاي بدك تولادة برشاشة وحانو إيقور بحيي سيدا أي أسامة يساي أبارتا كان عري الصوماليا أنيقا واحبا إيه مهري واح إيه هري مجران جيلي قوار دماغي كم مليه أو أبارا ليس بارنا وابه كل شيء دواعي كل شيء دواعي كل شيء دواعي هي جد على ابنك من أي وحي قبلك وحي لي قبلك هي وطن كان أي وحو قبلك ويسنا ما هي سقاش ما أنت ربي هي من وحوات تلاك تلاك واي ثم يلا مساعة دوس كحق الله سبحانه عيال أنو جوا ملح ويسن ملح أنا كحوق ملح وعبان لها ملح وما تنا شقي سنة ما كان حوق ملح عروس سيدنا وحي هي ستم ملح مركز سيدنا وكلا عباروه اي دعان داتك كل الميقة اما باديها اللو اجي يبر بريس يسكر وحا اوغا قير بضان اما اي كجعليهين اللو سمايو اما اللو ايبيو حولو سي اي مرلا باد او دقضان حولو هودا وحان سعدوا وحان دول امي او انسود الاستاغي البيوت مدسقال سنة اللقودي بررهان اي الكني والله بقول ايو صدن متر داتك تولدو waxay aaminsayeen in aalkan ay ku jiraan biyo badan waana ay dhadhamiyeen biyihiisa balse matoorkii biyaha lagu qaadi lahaa ayaanan ahayn mid hadda shaqeynaya waxana sidoo kale halaysan bamka aalkan biyaha ka soo qaada sidoo kale waxa uu doonayaa in qodniin lagu sameeyo dhinaca gudaha ah oo xoogaa lagu daro la jibiyo kadibna ay soo baxaan biyihi dadkani ay ku taamayeen waxay aaminsayeen hadii aalkan loo qodo inay heli karaan saddex meel hal meel biyaha tuulada waxa ii waramay mid ka mid ah dadka tuulada sida ma yahay baalka 200 iyo 300 qodob ee waa laga dhimi waa ka kaysa weynay ismada hoos waa halowday banka waa tan yaray motor waa tan yaraaday tabaraana qabtay deegaanka dawladda oo lahayn deegaanka ilmi duurka jiray oo isku shubay waxaan helay ku shubay wasaq farna ma goos wagna arabna in nalo gargaaro nalo adeeco isbitaal motor xoog leh kaawo xoog leh wax walba nalo dhaadiyo deegaanka baraka u jooga la eelka maano eelku wuxuu baahan yahay dadaal weyn oo ka yimaada meel kasta hoos waa ka yar yahay ciidda uu barku fadhi soo qabay wuxuu baahan yahay dhaqaale jabisa iyo hanti iyo xoog iyo farsamo iyo meeshaan arageel argoon kale u dhigtay madaxtigid yoonkan uu qabay in biyo laga cabay waxaan la joogaa mid ka mid ah dadka tuulada waxaana uu la xanuunsan yahay geed yar oo lugta ka duray muddo ayuuna la jiifaa
هدي طولة دنا إلى هان هيد أديك عافيمات أما ونفتي سهل لها أديك عافيمات وحصور قال هان هيد إن إلى هاي أوبوكس يلوكتي سمانت وحن ويدي بل سيدا يلوكتني كن قط سيدا تمن إيه كو سنة على جيفا جد يرها ما هسيب سود مدة واي كرة يجو كعد يدين كي تكتب وليبا وحجر تغرك بوجها ندو جديد غرك وجريا وحن سودا ووو تبينا إن الله يقعد مثل قدام بس أسبتال يجوجي مركز أسبتال ما جرينا ولا يسوع الشين الله قال وأتن أنت لوجا بلا من أنت يجوجي ما حصل ده واحد ربط عصي يدور ده ما وجدي ربط عصي يدور ده ولا يسوع الشيء أنت كده بهتمان يكو سنة ولا جيفا عروتين ملقاهد عن علي قاجو يعن أي أبابة هذان يدي هلا ساسو دولة أنا لنتا يباهي أنا قو ساتسان كنورا ومدى هيدهي قاها إغرون بكيري بكيري بدرا إيا بكيري بكيري شاها أي إسيسا حسان كنورا عوديان كباريا شاغي سانا مكر كودينا مكر ساتانا نوار يهد دوميني واحي يقابا كرتين يقابا تانا حولها وركو ذا بدا دادكي آيا حلقاني أه بقاشو وحانا يقارك أساني هنجيري معلو درتين sida biya laan cun laan iyo caafimaad laan waxaan ka korin kara ilaahay subhanahu wa ta'ala idinkuna waad caawin kartaan